shirkadum oo la leen la ehraw banaankaas dhigti wal geeka in qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haay oo heshiis la kala jaray yaa may banaankan dhigtay walaagay iyo suubiyas shirkadum oo la leen la ehraw ana may ba oga beedo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دبادا قد بلا ورقا قدر كرون دولادا سوماليا يا لشيغي انسا ند ملتري اي ودر تاي ديغانا دا بلدان يدو لشيغي يو انسدو كلا عيدا موكا تسن دولادا سوماليا لو دري هالكاسي سيه وقاقب قاطان هو لها الولاد دا غالما يو مليشيات كتسا حالكادا الشواب ودوان غاري ديغانا دا سي بلدان deegaanka suuja gobolka nugaal ayaa lagu soo waramayaa in markale maanta dagaal uu ku qarxay uu ka qarxay halkaas oo isku horfadhiyaan maleeshiyaadka al-shabaab iyo ciidamada ka tirsan maamulka Puntland oo deegaanadaasi maalmihii dambeeyay dagaal ay ku dhaxmareen ciidamada tirsan maamulka gobolada dalka Soomaaliya oo shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya deegaanada Puntland iyagoo dhanka kalena ka hadlay abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya kuwaas oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in gurmo degdeg ah la gaaro gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalmaha dambeeyay socdaalo ku maray deegaanada Soomaaliland ayaa socdaalkiisa la sheegay inuu ku soo gabagabeeyay bariga gobolkaasi saaxil halkaas oo dadka deegaankaasi ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa sheegay in xilligan biilaan aad u daran ay soo wajahday kadib markii uu guray wabiga Shabeelle iyadoo dadka xoolaleeda si aad ay u saameysay arrintaasi abaaradka caalamkan waxa ugu waaweyn hoggaamiyaha midowga Yurub oo ku shiray magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka ayaa sheegaya inay isku afgarteen arrimaha ku aadan qulqulka qaxootiga ah ee kasoo qulqulaya dalal ka mid ah Syria iyo waliba Afrika kuwaas oo bilihii u dambeeyay soo gaaray qaarada Yurub madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa saacadkan ay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan gudaha Syria kadib markii dhawaan ciidamadaas ay ka soo baxeen isagoo hadalkan ka sheegay mar uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada dhawaan ka soo amabaxay gudaha dalka Syria waxaa sidoo kale daawad yar gabagabada warkayaga aad ku daawan doontaan warbixin xiiso leh oo ku saabsan arrimaha tiknoolajiyada oo maalin walba ay ku soo kordhaan waxyaabo cusub iyadoo haatan la soo saaray ama ay soo saartay shirkadda Sportiska ee iyadoo qalabka Sportiska soo saartay ee Nike lagu magacaabo qalab ama kabo casri ah oo iyagu markaasi isxiraya marka qofka uu gasto kuwaasi oo dabayaaqada sanadkan la soo bandhigi doono qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaa daawad yar markaad ku daawan doontaan u diyaar garowba. Wararka ka imaanaya deegaanada Suuja ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo waramayaa in mar kale dagaalo ay ka qarxeen maanta oo Jimcaha iyadoo la sheegayo in dagaaladaas ay dhaxmarayaan maleeshiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaasi iyo waliba ciidamada maamulka Puntland kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan faafida ay faafayaan ciidamadaasi jawaab ka tirsan ee dhawaan iyagu soo gaaray deegaano ka tirsan gobolkaasi Nugaal. Wabarigii maanta ayaa la sheegayaa in dadka deegaankaasi ay ku waabaristeen daryanka madaafiicda iyo waliba rasaas culus oo isdhaafsanayaan dhinacyadaasi iyadoo wali ay isku horfadhiyaan deegaanka Suuj dhinacyada maamulka Puntland iyo waliba xarakada Al-Shabaab waxaana la sheegayaa dagaalkan inuu ahaa mid aad u culus iyadoo la sheegayo in xalay ciidamo ka tirsan kuwa Shabaabka ay isku dayeen inay ka soo baxaan deegaankaasi iyagoo doonaya inay u ruqaansadaan goobo kale balse ay ka hortageen ciidamada maamulka Puntland oo tan iyo labadii maalin ee u dambeeyay ciidamadaas ay isku horfadhiyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Nugaal. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaara oo ka dhashay dagaalka maanta mar kale ka bilowday deegaankaasi lagu magacaabo Suuj ee gobolkaasi Nugaal. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan jiida hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyay in mar kale dagaaladu maanta ay bilowdeen isla markaana weli ay sii socdaan iyadoo duqeymaha dhanka madaafiicda oo culusna ay isdhaafsanayaan dhinacyadaasi.
dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo iyo waliba qalab military ay u dirtay deegaanada Buldan si ay uga qayb qaataan dagaalka markale ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta oo Jimcaha dowladda Soomaaliya ay dirtay laba diyaaradood oo siday shaxnad military iyo waliba ciidamo, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka looga soo horjeedo ama lagula jiro xarakada Al-Shabaab maleeshiyaad ka tirsan oo dhowaan gaaray deegaano ka tirsan maamulkaasi Buldan. Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay wax alla u dhiigacan ah ay u geystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan qaybta Kontoniya Baraad ee Buldan ku taalla, inay ka gacan alla u dhiga rasaas, shidaal, biyo, raashin qallalan iyo wax walba. Ballan ayaan qaadnay in cadowga meel kasta uu jiro inaan ugu tagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka taakuleyno. Haddii ay suuragal noqotana waxaan ka taakuleynaynaa xagga ciidanka. Haddii Ilaahay idmo, diyaar ayaan u nahay. Waxaan u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxay gaadhay heerkaada tirsan inay si kumelo anu u mahadnaqaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida dambiyaashooda iyo saraakiishooda iyo dableydooda oo nafta u huray dalkoodan inay difaacaan inay cadowga kala dagaalamo. ciidanka Soomaaliya waa ciidanka ku dagaalama duruufta ugu adag ee ciidanku argagixisa kaga horta. Saraakiil u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in maanta la diray laba diyaaradood oo siday shaxnado military iyo waliba ciidan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona gurmadka dowladda Soomaaliya u fidinayso maamulada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Buldan oo xilligan dowladdu ay sheegtay inay soo wajahday caqabad cusub oo dhanka Shabaabka kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo dhanka badda Soomaaliya ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Garacad oo ka tirsan deegaanada Buldan, kuwaasi oo markii dambena u rabqaansaday qaybo ka mid ah gobolka Nugaal oo haatan ciidamada maamulka Buldan ay isku horfadhiyaan. xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo maalmihii dambeeyay uga socday magaalada Muqdisho ayaa gabagabadii kulankoodii maanta ka hadlay dagaalada ka soconaya deegaanada Buldan, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalada ku dhex maraya deegaanadaasi maamulka Buldan iyo maleeshiyaad ka tirsan xarakada Al-Shabaab. waxay dhinaca kale xubnahani ay ka hadleen abaaro ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo ku baaqay in gargaar degdeg ah loo fidiyo. wariyaheena Cabdixasiis Cali Guuleed ayaa kulankaasi warbixinta warkan inooga soo diray. kulankan ayaa diiradda lagu saaray ka doodista ammaanka gobollada dalka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gobollada dalka. ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aqalka dowladda hoose Xamar xaflad casho sharaf oo sagootina ugu sameeyey ka qaybgalayaasha dood looga hadlaya dhismaha dowladda hoose oo lagu qabtay dhowaan magaalada Muqdisho. kusimaha ra-iisul wasaaraha wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, wasiirro xildhibaano ka titan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada ammaanka, wakiilo ka socda maamulka goboleedyada dalka ka jira ayaa ka qayb galay kulankani. waxaana looga hadlayay xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada Buldan iyo abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. qaar ka mid ah xubnihii ka socday gobolada dalka oo halkaasi ka hadlay ayaa wax ay sheegeen in si wada jir ah looga shaqayn karo horumarka dalka Soomaaliya si looga gudbo dhibaatooyinka qaar ee ka jira dalka, gaar ahaan dagaalada ka soo cusboonaaday Buldan ee u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo waliba ciidamada Buldan. wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa waxa uu sheegay in gacan buuxday ka geysan doonaan dhibaatada abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, isla markaana ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqayn doonto si la isugu xiri lahaa gobolada dalka Soomaaliya. dhanka kalena waxa uu ka hadlay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii ay garab u siin lahaayeen maamulka Buldan oo dagaal culus kula jira dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. arrimaha amniga ee dalka ka jira guud ahaan in la iska kaashado dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa arrimaha hadda Buldan ka soo cusboonaaday, runtii Shabaabka iyo dagaaladiisu Soomaaliya kuma cusba, laakiin Buldan bay ku cusub yihiin. dabcan waxaan rajaynaynaa shacabka Buldan iyo dowladdooda iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda iyagoo isku duuban inay hawshaasi ay guul ka gaari doonaan. annaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoo. dowladda dhexe hadday tahay dabcan si cad bay u sheegtay, golaha wasiiraduna maanta uga hadleen, waxaanan rabnaa inaan shacabka reer Buldan u muujino una sheegno inaan diyaar u nahay hiil iyo hoo, inaan la garab taagan nahay.
سيمه رئيس الوزراء احنا وزير كعدالته دوله الصومالية عبد الله احمد جامع الكجير يا وحا او باقا بولشده الصوماليه ee dadka dhaqaalaha haysta inay gurmad gaarsiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mid ah gobolada oo xilligan abaaruhu ay ka jiraan isagoona sheegay in maanta oo Jimca ah masaajidada iyo waliba goobaha cibaadada ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu duceyn doono dadka dhibaatada ay ku haysto ee abaaraha ay ku dhufteen ee gobolada dalka Soomaaliya ee dalka waxa ka socda abaaro ee meel walba waxa ka taagan abaar ee laakiin wal sikir dareen waxa ugu daran oo hadda inay dadku dhintaan bilaabmay waxa weeye maxaa gobolka awda ayaa soo sheegaya oo laga soo sheegayo maxaa dadku dhintay xoolo hurur meel waa ku baktiyaan meel waa jiraan abaartuna way lasaasi la siin kuwa la kala daraya golaha wasiirada maanta markaa maxaa go-aankoodi waxaa ka mid ahaa in baaq loo jeediyo hay-adaha caalamiga adduunya tobakore in ilaahay la qoriyo inaan inaguna isku tashanno oo dowlad iyo shacab labadaba isku tashanno gurmadda loo fidiyo hadba meeshii markaa daran sida haddaba maxaa bisaad aad ugu qiroonayseen in gobollada kalena sidoo kale loo fidiyo. Cabdicaziis Cali Guuleed, Karsan TV, Muqdisho. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in xilligan ay soo food saartay biilaan aad u daran kadib markii uu guray wabiga Shabeelle oo ka mid ah wabiyada dalka Soomaaliya, waxaana arrintani si gaar ah saameyn ugu yeelatay dadka xoolaleyda iyo beeraleyda iyagu tacbatada ee ku dhaqan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Haddaba warbixin ka hadlaysa saameynta biilaanta ee dadka deegaankaasi waxaa warbixintan magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahan halkaasi inooga soo warama Xuseen Geese. Halkan waa wabiga Shabeelle oo aan maanta booqday ayaa waxaan ku arkay wabiga Shabeelle oo gabi ahaanba biyihii ka gureen. Inta aan ku sugnaa wabiga Shabeelle ayaa indhahayga waxay soo qabanayeen caruur yar yar oo baaskiil ku dhex wata. Halka biyo xireenka u ah wabiga Shabeelle waa midka kaliya kala qaybiya xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag oo ah labada xaafadood ee uga caansan Jowhar, waxaana biyo xireenka loo yaqaanaa Xiintooyda Jowhar. Dhallinyaradii aan kula kulmay wabiga dhexdiisa ayaa ii sheegay inay aad ugu xiyihiin wabigii oo biyaha ku gureen. Xiintada isbeddel aad iyo aad u weynaa ka imaaday, balse sidii hore iyo sidaanitay waxaan u filayaa sidii hore inay marka hadda waa la yaaban yahay. Kulleytaba hadda sida aan la sheegayo biyahanitay biyoxireed in luu sameeyey ayuu og tahay. Inta aan ku noolahay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, weli kumaan arkin intaan yarahay iyo intaan weynahay. Haatana waxaa agtayda taagan mid ka mid ah dhallinyarada soo booqday halkan oo horey u soo damaashay tagi jiray. Bal igu bilaaw magacaaga. Bismillah, magacay waa maxaa qadar karaani mahram qadar awgar kun waa dheer karaani. Faraxsanahay daawashada maanta aan halkan u imaaday, waayo dib u dhac aad u weyn ayaa ku yimid, waayo biyihii hore ayaa dib u dhac ku imaaday kadib markii la sheegay inay Itoobiya biyo xireen ay samaysteen. Dad badan ayaa waxay la yaabeen wabigii Shabeelle oo si dhaqsaha biyaha ugu gureen oo dhexdiisana mararka qaarna kubad lagu ciyaari karo. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhiga adeegay inay ka hadlaan biyo la'aanta ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cali Geese, Karsan TV, Jowhar. Haweenka ku dhaqan deegaanada Jubba iyo weliba gobolka Gedo ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu siiyo saamigii dumarka ay ku lahaayeen xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan uu soo dhiso. Wariyaheena garyaqaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
kulankan oo sare lagu qaadahay aqoonta haweenka ku dhaqan jubooyinka iigado ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa ka qaybgalka siyaasadda iyo hoggaanka dalka oo muddo 5 maalmood ka socday magaalada Kismaayo ayaa maanta la soo gabagabeeyay iyadoona ay ka soo qaybgaleen munaasabada madaxweyne ku xigeenka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Jubaland Aadan Khaliif wasiirada haweenka Jubaland Marwa Qamar de Haaji Khaliif iyo afayeenka dowlad goboleedka Jubaland Cabdinaasir Seerar Meex ayaa ugu horreyntii waxaa la dhageystay fikradii iyo talooyinkii haweenka ay soo jeedinayeen iyadoona muhiimadu ahayd sidii 300 ugu heli lahaayeen xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo magacaabi doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe maanta Ilaahay aad u tana soo gaarsiiyay waxaan rabnaa 300 inaan ka helno wixii aan ku lahayn haweenku dhaqaalihii ay ku lahayeen dhaqaalahan aan u ka hadlayaa waa la iga dambayn doonaa siyaasadda gabar baa ka hadli doonto dhaqaalaha wixii aan ku lahayn oo kobcin dhaqaalaha inaan ka helno yaan rabnaa anagu Jubaland baan ka rabnaa madaxweynahan ka rabnaa waxaa kaloon rabnaa gabdhaha in matax loo qaado loo simo shaqada ayagoo wiilasha in loo simo madaxweyne siyaasadda ayaan ka hadlayaa qaybta ay ku leeyihiin haweenka madaxweyne waxaan kaa codsanayaa madaxweynahana waan jecelnahay ayaa tahay waxaan kaa codsanayaa 300 siyaasadda haweenka kootadii ay lahaayeen baan kaa codsanayaa madaxweyne aan kaa codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynaha Jubaland oo na dhageysanaya TV-ga naga arki doono iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida wasiirada afhayeenka qolada ganacsiga kulli fariin aan u faraynaa waxaan u faraynaa fariintaan u faraynaa waxaa weeyaan horta action brankan aan soo saarnay horta ina la qaato oo nalaga aqbalo oo markaasna nalagu garab joogsado runta marka koowaad ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag isagoona u ballan qaaday haweenka in uu taladooda u gudbin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ballanqaadkan aad noo dhiibtaan oo fariimaad noo dhiibteen ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uu hortiina ka ballan qaaday xukuumadda waxaa ka adag ama ka xoog badan nimanka leeyahay baarlamaanka waxay ballan qaadaana wax ballan qaadsan weyn maxaa waxay hadday yiraahdaan anagu mawjima wadna gadaal baa u baxay naadaan xukuumadda leh marka fariinta saa qaaday maanta nasiib wanaag 300 suu qaaday waan anagu qaadinaa ama dhaqaalaha ha ahaato ama siyaasadda ha ahaato ama waxbarashada iyo xuquuqda kale ha ahaato siday baarlamaanka u qaadeen baan anagu xukuumad ahaan u qaadi doonaa hadduu ilaa yiraahdo fariintaasna madaxweynaha dowladda Jubaland waa gaarsiinaynaa wuuna nolo qaadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo aad iyo aad buu nolo qaadan doonaa Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV Kismaayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaano ka tirsan bariga gobolka Saaxil ayaa ka waramay xaalad nololeed oo xilligan ay soo wajahday iyagoo dadkana ay sheegeen inay ka soo hayaameen goobihii ay ku noolaayeen iyo waliba guryahooda waxayna tilmaameen in tan iyo markii abaartu ay bilaabatay xoolo badan ay uga dhinteen abaartaasi wariyaha nooga soo warama magaalada Laascaanood Maxamed Axmed Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo soo diray si saad u fara badan oo bilihii u dambeeyay ka soo hayaamay deegaano hoosaga gobolka Sanaag oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool gaar ahaan deegaanada Xirxid, Dhumay, Dalehada, Yaheel ayaa haysata abaaro aad u daran oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada waxaana maanta TV-ga Kalsan la hadlay odayaal iyo wax garad u soo socdaalay inay ka warbixiyaan halka ay gaarsiisan tahay abaaraha haysata dadkaasi odayaasha ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee dadka haysata xilligan ay u daran tahay biyaha iyo cunno la'aanta sidoo kalena ay jiraan xanuuno ku dhacay caruuraha iyo dadka waaweyn isla markaana aysan jirin cud u gurmata dhinaca bulshada xukuumadda hay'adaha taasoo ay maanta u qayradhaameen in loo soo gurmado dadkaasi iyo Xidxid iyo Dhumay iyo Yaheel deegaan kana soo guurtay waagii hore Sanaag bari oo ay ka soo rartay abaarta waxaanu dhulka u soo soconnay kacdo dheer oo laba maalmood iyo habeen baa gaadiidku nala soo socday abaar baana naga keentay dhulka haddii aan nimina wixii laga daaqay way ka dhammaadeen hadda waxaa ka jirta abaar cunno la'aan xoolaad biyo la'aan dad iyo duuryo bugta xoolaad baa ka jirta aagga aanu joogno
dadka joogaana waa fara badan yahay kii dagaalka ku ahaa awl iyo kaa ka soo guuray kacinta dheer ka soo guuray oo ka yimid abaartu ka soo ratay wax annagu la soo gaaray oo maamul iyo hay-ad naga soo gaaray sarfay iyo waxtar biyo sahay daawo midna ma jiro dadka nawaaxigaa ka soo guuray oo kacinta dheer ku yimid kabaabnahay waxaanu naga soo ratay abaar baahsan tii aanu nimin haddad tii mid ka daran baa nagu haysata baadkii waa dhammaaday biyina waa ka dhammaadeen beesha degan hadeer xirxir iyo dhumay iyo beliharac iyo meesha la werwer iyo heel intaa ku yaacsan oo ayware ka soo guurtay sanaag bari waqtiga abaarta intaa soo socotayna ka soo dhacday ka soo rartay baanu ka nimi dadkaas oo ah dad abaaraysan halkaa ka soo guuray dad aan gaadiid lahayn gawaari u dhaamin jirtay la macaamil iyo dhulkii gaadiidkii la macaamili jireen iyo magaaladii la macaamili jireen kasoo barakacay magaalada la yidhaahdo xirxir ballihara iyo dumay werwer yaheel iyo inta hareeraheeda ah dadka soo guurtada ah oo intaasoo oo magaalo oo laydiin sheegay hareeraheeda degan wax la yidhaahdo gaadiid oo la yidhaahdo gaadiidku waa gaari iyo awr wax la yidhaahdo rati ma leha oo gaadiida oo biyo lagu dhaansado gaarigii dalka haddii uu xoolihii soo raray gaari walba dee magaaladii iyo dalkii uu ku xirnaa oo uu yaqeenay oo ka shaqaysan jiray oo dib ugu noqday dadkaa waxaa ku dhacday gaadiid la-aan mid gaari iyo mid gaadiid oo awr waxaa ku dhacday biyo la-aan iyado oo heli karaanin in magaalooyinka biyo laga heli karo awooddii ay ku doonan lahaayeen lacagtiina aana jirin shidaalkiina aanu jirin haddii gaari la heli lahaa macaamilkii iyo magaaladii iyo qaabkii ay yaqaaneen intii ay yaqaaneen ay ka yimaadeen dad badan ayaa iyaguna durba ka barakacay deegaanada kuwa soo gaaraya kumanaan gaar ahaan bilihii lasoo dhaafay iyadoona welina laga yaabo in qulqulkoodu socdo ilaa haatan waxaa jira barakacyaal xoolihii ka dhammaadeen islamarkaana biyo yare ay saamaysay dadkaasoo kusoo qulqulaya gudaha magaalada laascaanood maxamed axmed jaamac telefishinka caalamiga ee kalsan magaalada laascaanood iyada oo maalmihii u dambeeyey ka taagnaayeen gobolka awdal xaalad abaareed oo aad u daran islamarkaasina ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa iyada oo islamaantana lasoo xaqiijinayo inay ku dhinteen laba qof kuwaasi oo ay dhimashadooda sababtay abaarta ba-an ee ka taagan gobolka awdal waxaanay maanta arrintaasi sababtay inay kulan degdega ay yeeshaan guddoomiyaha gobolka awdal iyo xubno ka kala socday bulshada qaybaheega kala duwan waxaanu kulankani maanta ku magacaabay guddoomiyaha gobolka awdal mudane maxamuud cali saleebaan ramaax guddi abaareed oo loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa guddoomiyo ka hadlaya guddidaasi iyo labada qof ee u geeriyooday abaaraha ka taagan gobolka awdal ayaa wax saacad iyo barkahor baa naloo soo sheegay hadda laba qof oo kale oo dhintay maanta oo u dhintay degmada lugaya marka waxa weeyaan waa maalin walba way sii kordhaysaa maalin walba way sii kordhaysaa imika ilaa xad tiradaanu haynoo dhimasho waa 8 qof waxaan dib u activate garaynay guddidii abaaraha ee gobolka waxaan cid kasta ugu baaqayaa oo doonaysa inay abaaraha ka qayb qaadato inay guddidii rasmiga ahayd ee gobolka hore uga jiri jirtay ee ay culimmadu hoggaaminaysay inay ku soo shubaan wixii dhaqaalaa iyo wixii mucaawinaa ay keenayaan dhammaan hay-adahana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna xidhiidh la sameeyaan si wixii ah ay u noqdaan wax waxtara oo xooggeenna aan isugu geyno kolba meel isugu geyno waxaan diraynaa 10 gaadhi oo iyaguna inay dadka soo daadgureeyaan saaka raashinkii baan dirnay halayto waxaan dirnay 8 gaadhi waxaan dirnay oo kale maanta ambalaasyadii oo ay wasiir ku-xigeenkii hoggaaminayeen iyo wasiirkii ciyaaraha runtii siis dabajooga ayuu gurmadku noogu socdaa mana aha wax istaagaya
waxuu yidhi si kastaba ha ahaatee guddidani ballaaran ee maanta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka awdal mudane maxamuud cali saleebaan ramaax ayaa waxa ay noqonayaan kuwa la filayo inay si weyn uga qayb qaataan samatan bixinta dadka ay ku dhufteen abaaraha ba'ani waxaana xusid mudan in abaartani ka taagan gobolka awdal ay noqonayso tii ugu darnayd ee abid soo marta gobolka awdal waxaana laga cabsi qabaa in ay abaartani saamayso bulshada qaybeega kala duwan sidoo kale weli waxaa ka socda gudaha magaalada boorama qaaran ururinta dadka ku dhaqan magaalada boorama ay u ururinayaan dadka ay ku dhufteen abaaruhu iyadoo markasta oo ay bulshada wax soo gaadhaan lala gaadhayo goobaha ay ku sugan yihiin dadkani soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen maxamed cabdillaahi dabsid kalsan tv magaalada boorama warka caalamku oo kheyrteena daawanaysa aad kala socoteen kalsan tv studios london xilliga waa naga intaa warka waxaa la socodsiinayaa anigu waa maxamed cadaawe intaa warka warka xiga aan ku kulmi doono hadduu ibraahim ka noqdo waxaan ku dhaafayaa sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh